بسم الله الرحمن الرحيم جمعة مبارك لما تدوينا أنا قد داوني الدافع أي دنيا الدافع هذا قالهم تدوينا الصومالية جمعة ونكسن وبرنامج عصوبة ما تدافر إنه كسابسن الجبل كجدو أو لما جاب بحي ما أنت يجدو جدو ما أنت وحنا كلها لنا حالة الجبل كجدو إن جودهن إن سياسة لقالها إيو حرمر كجبل كجدو این برنامه شوایل دادهایی او فصل برانه، او علاوه ایل دادهای برنامه دا، این کسند او این مانتا او جماعت های او دافرن برنام که این قبل کرد کسند او. بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته جمعه مبارک ملت جوکتام بقفل مرتبطی مقام کیسه میلیم کو سلام اینا و اند کل و های برنامش کان گذا مانتا. آرنتی نقدون برنامش تحنا و اند کسوع سومی دونو ضد بدن او اهل و آ. أقوم تيجي قرصوا ذا قبل كجدو، بندوا. واتهاي إن وحير أو إن أريه ركوبنا نوش شكوك سابسن إن قيمة قبل كجدو لي. رتي قبل كجدو إن عدي أنا كهذلو أما عندوني إن أنا كهذلو قيمة ولي هاي إن وامدنا نسوق روب كرين قبل كجدو وحوي كم ديا قبل هذا وواحد سن جيجي الصوماليات وقبل كلن صدي لبو وبي كلن صدي قبل وبي قلي هذا شوبا أو وبي هذا بحد وين آه أو مركل لقى هذلو يعني دجال كصومالية دول بيرة صدى وحلو قلت الماما 60 مليون أو هكتار أما قودي الصومالي ده أي بيرة كرتل لوك هذا 60 مليون غيب كم ده أما هو أمي مسوى قبل كجدو وبيجان شوبا أيام مرة أو كسوة باللوضع لوك أو إلا يعني ودك سيف عن الأحمر مقالوا يك لوك يبور لو يبار ده حق بالله بيرتا إنك استوى أفوين بدن أو ay jiraan oo dhibaatooyin badan oo hadda Soomaalinba mid ka dambeeya ay imanayson ka hadli doono wabiga liyaado wabi daawo oo asagana cirif ka maro oo runtii hadbeenaad ka mara jira sida qaalibka ah wabiga liyaado web iyo wabiga liyaado daawo iyo wabiga liyaado ganaano way isku soo darsamaan marka luuq yimaadaan waa meesha ay baaxadda jubba ka sameeyaan gobolku waxa uu leeyahay waxa loo yaqaan xoolaha nool gaar ahaan geela wuxuu ka mid yahay gobolada geela ugu badan lagu dhaqdo Soomaaliya een gobolku waxa uu leeyahay macdan dehan ayuu leeyahay waxa uu leeyahay saliid meesha liyaada shabeel duula ee loogu magacdaray xaafada shabeel liyaada magaalada galbaare waxa ku yaalo ceel aad u mugweyn oo xilligii dawladdii kacaanka la daafuray dawladna la owday oo markii de cidii dawlad ma ka timaada laga faa'iideysan karo gobolku wuxuu leeyahay taariikh cudoon iyo dagaalo ba'an oo gobolka soo maray ba jira waxa uu leeyahay buuro magacyo waaweyn leh oo ku xardhan sooyaalka Soomaalida ayuu leeyahay gobolka waxa loo kala saaraa qalfooftiisa jaantada ama juqraafiga deegaanka kala duwan sida Shaway Gowraar Gogol iyo Dirhara magaca Dirhara waa barnaamij kale aan ka sameyn doona magacaasi wuxuu ku baxay gumaad iyo dagaal dhacay waxa kale oo jira meel kale oo iyadan liyaada salag leh oo iyaduna imika jubada hoose dhinaceeda xigta ويدنا إيكاد عين قاديو عين أرمو واوين عن برنامجين دم كقال دونو قبلك وحا أولي هاي داد أقوين يهانا أو ترابدان أو دبادة كنول قارحان انت بادان وقويق أمريكا كنول إيو يورب داد كاسي بركا حدي أي قراشادة إيا قراد كوغو سوغيان وحا أي لغفا إيدي كرا أقوين تودا مركا ورطو قبل كان وا قبل فا إيدة بادان له وا قبل غاني أه waa gobol runtii degmooyin badan oo midba mid kale ay ka hodansan tahay leeyahay waxa kale oo gobolku leeyahay saddex dakadad oo qalalan dakada qalalan ee Doolow dakada qalalan ee Balxaawo iyo dakada qalalan ee Ceelwaaq saddexda dakadoodba ay qalalan way shaqeeyaan inta marka waxa dheer qiimaha gobolka uu leeyahay gobolka waxa ka soo jeedo dad waaweyn oo umada Soomaaliyeed ay ka hibeystaan oo haday maanta soo istaagaan wax qabad badan yaani keeni karaya inta marka aan kaga imaado qiimaha gobolka uu leeyahay dhibaatooyin gobolka ku xeeran ayaa iyadan jirto ka hadli doono waa gartay in waxaad moodaa in gobolka bulshada ku nool gobolka gedo inay iyo gobolkaba inay masiibo ku habsatay halkay ka timid masiibada ay dhibaatada ku habsatay gobolka horta masiibo u gooni ah gobolka ma jirto oo ardul Soomaal ama geyiga Soomaalida oo dhan masiibooyin baa ka jira ama aafooyin hadaan yiraahdo laakiin waxa uu goonida ayaan ka hadlaynaa gobolkan saddex arrimood ayaan oran karaa dhibaatada haysata ayaa gundhigu ah kow juqraafiga gobolka uu ku yaalla waa qayb sidaad la socoto gobolkan wuxuu u dhexeeyaa laba waddan ayuu xadli leeyahay Kenya iyo Ethiopia
labo wadan oo siyaasadoodu kala duwan tahay siyaasada ku foogan Soomaaliya ay kala duwan tahay bulshada gobolka gedo joogta kala jiidanaya nidaamka ka jira guud ee Jubaland la yiraahdo yaani kala duwan horta qayb waa juqraafiga gobolkan waxa uu la mid yahay gobolka awdalo kale waa labada gobol ee labo wadan daris la ah ina labo wadan daris la ahato siyaasadaadana ay isku xugnayn dhibaato weyn ayay ku keenaysaa oo juqraafigaasi marka gobolkan gedo markii burbur ku dhacay wixii burbur ka horeeyay wuxuu ahaa gobol ganacsigiisa aad u bulaalay oo dhinaca Itoobiyaana de ka awdan dhinaca Kenyaana de nidaamyo iyo qaab ay jiraan laakiin burburka kadib waxa dhacday gobolku wuxuu dhex u noqday haaraatida Itoobiya iyo hardida Kenya marna Kenya haaraad ayaa hardisa marna Itoobiya waxaan ognahay labada wadanba inay wadan inay gobolka ama wadanka Soomaaliya ku galeen iyagoona ka haysan ogolaansho qaramada midoobay oo waxa la yiraahdaa xeerka la yiraahdo 1927 ee qaramada midoobay wadamada jaalka la ah Soomaaliya ama caalamkaba inana soo gali kareen qodobka waa la jibiyay sida la socoto Kenya wadankan muddo aad u dheer waxay ku waday duqeymo waxa lagu leeyahay shacab fara badan haanti badan baa lagu burburiyay dad badan ayaa ka barakacay iyadoo barakacaas iyo burburkaas iyo duqeymaha ku socdaan ayaa dhinacan kalena hadana dhinaca dawladda Itoobiya ay ka soo galeysay iyadoo dad ciidamaynayso iyadoo dad baacsanayso iyadoo yaani waa wax aad u dheer ninka u baahan labada arimoodan ka hadlay inuu si fiican uga hadlo buugaag baa laga qoray buugaagtaas uu soo bandhigi doona gaar ahaan buuga uu gunima doon la yiraahdo oo uu qoray qoraaga daada yar ee Ibrahim Aadan shira dheer uu qoray oo kal buuga waa laga heli karaa taasi marka maxamed waxay geeyaysiisay gobolkii maadaama laba wadan ay ku hardamayaan shacabkeedii dowladdii Soomaaliyeed ee Muqdisho ay inta u jirto inay marka noqdaan dadku haftay noloshoodii hoggaankii siyaasadeed iyo kii dhaqanka iyo kii arrimaha bulshada intaba uu kala dhantaalmay kala dhantaalintaasi oo muddo hadda dhowr iyo soddon guu ah dadkii waxay noqdeen dad dhimbila daba ku taagan marka taasa waxay keentay inay marka waxyaabo badan oo maanta ka jira iyo kala qaybsanaan bulsho afkaara aan is ogaleen ayaa ka jira waxa kale oo intaa uu sii dheer nimanka dhalinyarada ahna waa joogan oo iyaga laftooda aanan u ilka qabooween bulshada oo dhibaatada Kenya iyo Itoobiyaana mid ka sii daran ba la oran karo dadkooda ku haysa waa tahay waxaad ka hadashay kala qaybsanaan waa gobolka waxa ka jira kala qaybsanaan aad u baahsan ba ka jirto maadaama yihiin dad isku dhalasho dad isku deegaan dad walaalo ay yihiin ma waxaan leedahay waxa ugu wacan maxaa ugu wacan baas leedahay inay saa u kala qaybsanaanado meelo kala fafadhiyaan maxaa ugu wacan horta runtii waxyaabaha qaar waa waxyaabaha aan media marin karno waxyaabana waa waxaan ka hadli karayn kala qaybsanaanta san hore ku bilaabay Soomaaliya dhan ayaa kala qaybsanaanta sameysay ilaa dadka is aruuriyay oo maamulo gooni ah sameystay mooyaane yaani Soomaaliya dadna waxay yagleeshen nidaam xayndaab leh waxa u diidan inay maamul gooni sameystaan waxaan diiday muddadii burburkii soddonkii sano waxa u diiday maadaama ay ku yaalaan meel gooni ay ku yaalaan ay ku haboon tahay inay maamul sameystaan maxaa ka hor istaagay waxyaabaha ka hor istaagay waxaa ka mid ah arrintii kooban soo arbaabay ah burburkii markuu bilaawday kadib wadanka waxaa ka kacay nidaam liyaado SNF oo runtii xisbi ahaa xisbigaasi aragti buu watay waa la isdiiday haddana waxaa bilaawday aragti kale oo liyaada al-ittihaadki markay yimaadeen gobolku wuxuu noqday yool ama target in dadkiisa la hal dhabaalaysto oo la laayo oo la barakiciyo tii iyadoo jirto haddana nidaamkii kale ee waxaa yimid haddana dee nimankan dhalinyarada ah yimid gobolka mar walba maadaama uu laba wadan xad la lahaa uuna dhul kayma oo badan oo gabaad ana uu leeyahay webiyana uu leeyahay dad badan bay gabaad u noqotay marka labada dowladood oo eryanayo dad iyaga ay raadinayeen oo cadow u arkayaan ayaa waxay saameyn ku yeelatay noloshii iyo habsocodkii bulshada marka taas iyadoo jirto iyo siyaasaddan waxay u baahan tahay gate fadhi iyo in meel laga bilaabo marka maamulka Jubaland oo asaga la sameeyay oo bulshada gobolka inta badan aysan aaminsanayn dhib buu keenay waayo dadku haddaysan lagu hoogo dhinac u wada duwaneyn yani waa laga faa'iideysan karaa marka siyaasiyiin badan oo waxaa kaloo jira gobolkan ka soo jeeda oo iyaga laftooda qayb ka ah kala qaybsanaanta bulshada oo waa gartay arrima dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha gobolka saad sheegtay wuxuu leeyahay dekada qalalan wiyaar buu leeyahay beeruhu leeyahay gobol qani ah haddana waxaad moodaa dhaqaalaha inuu aad u hooseeyo maadaama barwaaqadaas gobolka ka jiro bulshadiina ay ku nooshahay maxaa keenay in wax soo saar uu lahaan waayo biyaha looga faadiisan waayo
أنا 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 dekadaha qalaalna ganacsiga human resource yani dad aqoon leh hada tusaale ahaan aqoon dadka Soomaaliyeed ee wadankan Kenya ku nool dadka ardayda ugu badan ama dadka ugu badan ee ka shaqeeya aqoonyahanada waa reer gado maxay marka amniga mar haduu san amni iyo xasilooni deegaankaaga uu ka jirin waa laga hayaamaya gobolkan marka dhibaatooyin badan oo loo geystay ayaa waxay sababtay in laga hayaamo oo gelgelin noqoto marka su'aasha hadaan ku soo noqdo نمعيكاسي أما وبيجي إن لقي في ريستو وحصل لقوا أن أمني أمني جانا مركب والدعاء لو به هي مامور يا مارين يا عشور قادس يو حوي لسيدة كابياشا وحصل لنا مركب وين مغين إن تسألك هذا صوغته هذا مركب وجوجي مذهبين يهال مح عبد الله فرماجو كله دولة كينيا وتي دباتين بدن حد وتي سمنا قدرة لسي ومركب وجوه ريس مركب دولة وحالك هنا أيضا إذا كسر رنت واحد مقالة بلحاول دواتوين بكدي عجري وحكد عجري دواتوين بدن الدولد كيني وجيسته واحد بعد ذي مرك إن إذا لك هنا سوماليات إذا كسر الشعب كي يسكاسدين تبدين ده كسر وحاب الله لأن بتجليه هرمر بدعي دولد هذا تب جوكت مدن حسن شيء محمد مرك يمينا وتي إذا كي لقى هذا ضدكم مركها وحكد عليه هو تلهمك يعني نظام كي الدولة جاي فدر على كهانا كم حدنا maamul ki jubbaland xmay fadiyeen kuma xidno maamul u gooni oo gobolka oo gooni oo wax maareeyo oo wax agaasimo oo yaani amni ka shaqeeyna ma jiraan taasa markay waxay keentay in waxyaabo badan oo maanta runtii gobolka ka jira ay muuqdaan waa gartay in gobolka waxa soo galo laba buundo aad waaweyn oo muhiim u ah buundoykii waa dumaal marba rooba qaado in waxa laga hadlayay in barnaamij loo sameeyo lagu dayactiro ama lagu dhiso arimaha wax ma ka hirgelin wali een gobolka wuxuu leeyahay saddex buundo buundada Luuq iyo Baardheere iyo Boornoobo een saddexda buundo runtii way kala awood badnaayeen tusaale ahaan buundada Luuq xilligi Talyaaniga la dhisay oo waa buundo aad u adag oo solid ah oo adag laakiin buundooyinkan buundadan Baardheerana sidoo kale waxa la yiraahdaa Talyaaniga dhisay laakiin isku awood ma ahan maadaama baaxadda buundada halkay ku taalo Luuq iyo Baardheere ay kala weeyihiin Luuq markuu ka soo baxay wabiga Jubba meelba baasha ka dambeysay uu sii balaadhaa bar dheer markuu buur dhow yimaado oo si balaarnay buur dhow laftay dawladda dhexe sidaan maqlay dawladda dhexe sameysay iyada dad ka qaaday een tan bar dheer oo buunta aad u facweyn ah oo talyaanigeedu u dhisay runtii gunta hoose way adkeed xagga sare laakiin bar walba la dayactir jiray iyadana meesha way ka baxday dadkii weynaa ama deer roobkii weynaa ayaa burburiyay ee gobolka dadka u dhashay oo abu sameeyay tabarucaad fara badan iyo arimo badan doomay soo iibiyeen doomaas inta badan markay muqdisho imaadeen sida la socoto dadkii oo aad ugu baahan in wax qabadkii la soo daad gureeyo oo baadiyaha laga soo guro watii in badan arrinta siyaasad laga dhigay waayo dadka reer gado waxyaabaha kale ku gowracay yihiin waxay ahayd een siyaasadii maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dhaxaysay ayaa dadkan loo gowracay ee qaranimadan sida maahan oo siyaasadda waa isku qabtaa laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed taa markay waxay keentay dadku inay hadana markii dambe ay sameystaan doon macmal ah magaalada Baardheero kale oo shaqaysay runtii oo dalaga iyo xoolaha iyo dadkaba lagu gudbinayay tiina dhowr cishkoor waa tay barbartay oo waxa la saaray xamil ama awood aysan qaadi karin een jaaliyada reer gado ee North America gaar ahaan Mareykanka ee baran la hadlay bishii hore waxay lahaayeen shir weyn shirkaasi waxa ka soo baxay is afgarad aad u muhiim ah waxa la aruuriyay dhaqaale aad u badan dhaqaalahaas markaa waxa la doonayaa buundooyinka lagu dhiso buundo marka la dhisayna waa haykal dawladeed iyo injineerro waaweyn oo ka baaran daga baaxadda dhulka la qodayay iyo ay u baahan tahay marka reer gado dadaal kuma yaro ama Yurub ha joogan ama Nairobi ama laakiin waxa meesha ka maqan baritaaridii dawladnimada meesha ka maqan daawad yaal waxaad naga daawanaysaan waa Aero TV waa barnaamijkii in gado maanta oo ka hadlaynay xaaladda gobolka gado waana ku hadli doonaa gobolada Soomaaliya oo dhan in gobol walban waxaan siin doonaa points ba siin doonaa masleedahay in ugu dambeeyso waxa ugu dambeeyso masleeda gobolka gado inuu noqday faalid gobol macnaha ka dhacay nidaamkii iyo noloshii iyo maamulkii dowladnimada maadaama dowladda ee federaal ku jirta gobolka inuu noqday gobol failure ah inuu noqday muuqata een ma oran karno gobolkii uu gobolnimadiisu gabay ayaa loo jeedaa ma oran karno
وايو مرنا واحد جرو الرمة الطبيعية أو كودي لنا طابقة ده مرنا واحد جرو الرمة السياسية أو ماذا حكاية جوكسني قبل كم أوران كرا قبل لما نسوه قبي لكن واحد قبي ده كي السياسيين تهانا دديسي أيه قبي كوي سياسة ده أو جري دولة فدرالكا كوي سياسة ده أو جري دولة جبلان يا عرق فديدا كسمايا فديدا كواسا قبي بنورا كرنا لكن قبلكو ودي هي هي ده كي سنين نورل ينيد ويا حيان ويلو بهين قبل لا ترتمم مدة كلا وح قبل كان وعجيب كوي هاي دنا وح برشدة وحكم إذا قبل هذا وح برشدة أقوى ناكسن جيجي الصوماليات مركز تو إسكول هذا أقوى هرية الصومالية أرداد أقوى سرعة قبل كجدو ولي بقرب هرة إسك جامعة يعني إسكول هذا دوسيه سرعة هي أيه كسب بحان مركا هل كان واني مركا روك يري أرضي يدد بدن أقوى يانها قد كان كينيا كشقية مركا قبل نمديسي وحاجسنا يا مقبل لكن أودها لبضو الدولات دولات الفدرالكا فوين كطبيعي جاء جغرافيا قبل كوجي الله أيه وحوه كيسية قبل كونه جهة تمية مركا جالس بانو سنين دورنا دولة إلى البرنامج كي البرنامج كوحيقة عدان مركا نوكا عدانو أيانو عدانا إيقي دورنا داوة دي لنتا سكسو قبل قبلنا برنامج كي ني مانتا إن قيدا مانتا وعاد كالسو عتين عيرو تي بي إن برنامج كي دي شاقي برنامج بدل إيها كسومين دورنا وقبل الله الصوماليا ودن جيس كي جيس إن وعليقة إيو تعوفي أبرونا إذا الله برنامج كينا برنامج لمدة عدان مركا انتا كو قول مينو السلام الله عليكم